saadaashidu inay tahay labadan kooxood oo tartan koreyaal bay ku kala baxay lugta dambe way ee marka aad aragto ee similan baan horta awooda si laha laakiin Rafael Leao oo xidigoodii ayaa isagu dhaawac muruq ah ku maqan way marka xidigaas oo kala dhidid go'aamin kariya natiijo ahaa marka Lukaku ninka la dhaxdo haddii ay soo raacan wayan iyo Lautaro Martinez labadan haddii joogan de kuwan afkood waa kaliya jiro Rafael Leao lama joogo Rafael Leao duu joogo taa beddelkeeda gool yeebir bay ku badan sabab aan loo lahayn similan awa saacadda geeska afrika marka ay tahay 10 ka habeenimo waxa wada ciyaari doona kooxaha ka dhisan wadanka talyaaniga ee AC Milan iyo Inter Milan koobka qaarada Yurub ee Champions League ay wada ciyaari doonaan bal arintaas ayaan falqay ku sameyn doonaa caawa kulankaasi iyo sidoo kale kulamadii hore ay soo wada ciyaareen Championka Absalom Brown ayaa igala qayb galaya bal Absalom uu ku soo dhaweynaya bal waxa faahfaahin ka yar bixisaa kulankan caawa dhaxmaraya Inter Milan iyo AC Milan aad ayad maasan tahay guuleed kulankan horta waa kulan xiiso iyo xamaasad gaar ah u leh waa kulan kamid ah kulamada dunida sida weyn loo daawado AC Milan iyo Inter Milan waa rag soo saaray hadii ay kubada ku dhaaftaan ninku yaanu ku dhaafin kubada talyaaniga lagu yaqaan ee adag ee dhagax ah ee difaac uu dabada ka marxo markaan kulay waxaan ka wadaa dhulka ku yaala mar walba hadiiba waa arko kubada hadaba labadan kooxood waxa isku gudambeysay oo iyagu ay isku yimaadeen 2005 markaasi oo state dhamaadka ama quarter final ka isku yimaadeen koobkan Champions League Champions League markaasi waxa soo adkaatay kooxda kubada cagta ee AC Milan oo iyadu soo dhiibtay 2 mar kale isku geeyo 3 gool guuleedu waana finalkii taariikhda galay ee AC Milan inta 3 gool ka horeysay Liverpool ay ka daba keentay Liverpoolna ay ku guuleysatay koobka weeyaan ayuu ahaa hadaba waxa uu ahaa kulan si adag dunida oo dhan ay wada daawanayso kulan aan furnayn buu ahaa laakiin kubadaha la iska dhaliyay ay ahaayeen madax labada lugood ee lugtii hore labada gool ee la dhaliyay labadaba Birlo ayaa dhigay oo caawiye ka ahaa waqtiga ciyaaraya haa labada gool mid kamidna waxa dhaliyay xidigii weynaa ee Red Ukraine ee Shevchenko marka aduu waa kulan wuxuu ahaa dee dhimasho ahaa laakiin dee inuuna kulanku furnayn waxa kulanku aduu furay guuleedu kubadda dhulka maraysa iska dhaliya markaan saalay waxaan u jeedaa kubadda waa la isku laaga laakiin kubaddu inta badan haday madax ku dhashaan kulamada adag oo kale madax baa lagu dhashaa ubu hadda aragtay in ciyaartu madax ay ciyaarta goolasho badan keedo ay ku dhasheen halkaasii waxaad ka taamla qadanaysaa in kulankaasi uu ahaa mid aan caadi ahayn way way Cabdisalaanow maadaama horyaalka wada ciyaaraan labadan kooxood marka laga yimaado Championka isku wada ka dhisan yihiin yaa loo saadaalinayaa inay badin karto horta caawa horta kulankan guuleedu haddaad si u eegto guuleedu waa isku garoon ku ciyaaraya home away anuu horta sidii saadaasha aan isleeyahay saadaashiduna ay tahay labadan kooxood oo tartan koreyaal bay ku kala baxayaan lugta dambe way marka aad aragto AC Milan baan horta awooda si laha laakiin Rafael Leao oo xidigoodii ayaa isagu dhaawac muruq ah ku maqan way marka xidigaas oo kala dhidid go'aamin kariya natiijo ahaa imiko kale weerar ko kala de waxaa jooga jiru oo kala isoo ka ciyaaraya halka Lukaku iyo Martinez Lautaro Martinez ayaguna weerarka iska kaashanayaan Inter Milan marka maadaama oo Inter Milan ay labada xidig joogan iyada laftirkeedu aad bay natiijo fiican ay ugu noqon kartaa inay gaadhaan dhanka weerar ko kale marka Brahim Diaz oo kale ayaa isagu AC Milan haddana dhankeeda jooga oo xidigaasi aynu oran karno waa mid kamid ah horta shumacyada ka ciyaara imanka horyaalka Serie A-da bal xidigaasina caawa isaga laftirkiisu waxa uu go'aamin karo ayaa laftirkiisa la eegi karaa waayo Cabdisalaanow haddii ku noqono 2005-tii ciyaartoydii matalaysay waqtigaasi kooxaan matalaysay yaad nagu tilmaan kartaa horta guuleedu markaad si u eegto xidigihii ugu tunka weynaa ee Brazil baa halkaa joogay waqtigaas ha way hataa gool koo kale aad ka bilowdo AC Milan diitaaba ka xamalanayay oo shabagaas intaa ka mas-uul ahaa kala goosanayay baasha tuuga waxa ka ciyaarayay ninka maanta adiga laftarkaaga wadaas tiraado shaxdi ugu fiicnayd ee riyadaada sabay guuleeda lagu dhaad dheero leeg baal tuuga kaafu baa dhigan lahaa way Soomaad garan waxa joogay oo kale waxa joogay kaka waxa joogay oo kale Maldini baa joogay Shifsheeka joogay oo waqti ka mid ah waqtiyadiisa ugu fiicnaa ku qaadanay halkaasii waana xidig kamid ah xidigaha balandoor kasta ninkaasi nin la dheelto kala ma ahayn geesta kale tooldani noorin jiray guuleeda oo goolka khatar os ku ahaa ayaa shabaka ilaalin jiray diida wuxuu ku oran jiray inuu sanadka dad qaato xidig dumar ka damaaniga leeyda marka mid kamid ah goolayaasha ugu fiicnaa ee waqtiyadaasi soo maray ayuu ahaa Veron oo kale
إن هذا طبيعة حن وهو هنجري يرتيد حتى هذا بيبي ما تقابل تبت هسبها جيست كله واحد شوي بده دي كلي أحد قبعة كده أجري في البرازيل أدريانو ها أدريانو كرانيو ها أدريانو مركو كبدة سوق بصدو دفاعية قبل يقول قرضه وحكله هنجري إنه أنت كل كصباح كل هذا بس كده شابه كبد الله يا حالة طالع في نفس الشهر كل كود اللي ساعة دي بقى واحد شريسي سقاليو ها ساعة دي واحد شريسي واحد شريسي تطبيق سقاش مركا هذا قارق هذا خلاه وحوله ها مركا اللي كاسينه وكسي ولا عصابة أتريانو وبدي حلو كبد نوع عصر لاقا دنيا ملها بدلش كلام وسوده بقى واي مركا نقطه عبد السلام وشامبيونك شامبيونس ليكا ولي وضعك أتريانو جا اسميلان باكو خطر سن واي تاريخ دوله حلال عويس خرطها واي oo de kooxaha champions-ka ciyaara 60 league ugu hooseeyaan markii champion noqoto waa champions way marka caaw ma loona kara inta AC Milan ma badin kartaa en horta AC Milan ba badin kartaa iyo en kooxdana badin kartaa kooxdana champion ku wanaagsan horta wax kasta waqtigiisa uu ka soo gudbi AC Milan iyo Inter Milan oo ciyaara final midna 2012 kii ugu dambeeyay Inter Milan markii ay qaadisi way ee si bilaabno xugo dambe 2007 markii ay ka qaadisay Liverpool ay ka arstay way marka hadda waqtiga la tirkiisu isbedelay macallimiintu macallimiinta ma xidigaha xidigahi ma aha inuu koox kale hadda u fiirsato labada kooxoodba xidiga badan oo xashiisho Ingiriiska laga soo iriyay ba ka ciyaaray hadana ku fiicnaa hadana Tomori ba kamida Giroud ba kamida Giroud ba kamida Lukaku ba kamida marka xidiga iyagu aad مكرنا ساي أيا جوجا لكن ده واحد كستا وقت جا شيء قدرة عاو أو كله يرتع إنه واحد قوى إن أي بالين كرتوا قاعدة كوبدة عقتا إنتر ميلان واي وايو مركا لوكاكوني كله لحظة حتى أي صورة عن وين يالو تارا مارتينيز لبدر إن حتى جوجان ده كون أفكود وكل يجرو رافائيل ليه لما جوجو رافائيل ليه هدو جوجو تعبت الكذا قول يبر بكوبدة نسابنا لون هاي سيملان marka xidigaasi lugta muruqa wax ka noqday sagal fikriis waxa halis weeyaan ninkaas marka ayaan u aaninayaa in AC Milan caawana gool gaari kar way hayda wadyaal intaasii bal waxaan ku soo gabagabeyn doonaa falanqaynta ciyaaraha aanu ku eegney kulanka caawa dhaxmari doona kooxaha AC Milan iyo Inter Milan ee ka wada dhisan wadanka Talyaaniga aniga Cabdi Salaam Boroom waxa idiga tagna sida iyo nabadgelyo